Arwooyinka sida casriga ah loo diyaariyay ayaa ku soo badanaya magaalada Cadaado, kuwaas oo si weyn u shaqeeya xilliyada habeenkii. Kulane Business Center waxa uu ka mid yahay carwooyinka ugu ballaaran magaalada Cadaado, gaar ahaan kuwa aan booqashada ku tagay. Cismaan Xuseen Kulane waa maamulaha carwo Kulane. Waxa uu ii sheegay in alaabta ay ka keenaan Dubai isla markaana ay keenaan dharka ragga, elektarooniga iyo shoobinka, wuxuuna sheegay in suuqa uu yahay mid wanaagsan marka loo eego dhaqdhaqaaqa goobtiisa ganacsi. Suraladan qayb kuwan waa Italian, kuwan waa Germany, kuwan waa Turkey, kuwan sidoo kale waa Indian, kuwan waa iyagana waa tahay. Haatan waxaynu dhex joognaa carwooyin, mid ka mid ah carwooyinka ugu shidan ee magaalada Cadaado, oo sidaad arkaysaan laga heli karo dhammaan agaabyada kala duwan. Waxaana ku arki doontiin haddii baraali ka noqdo noocyada iibshaan iyo sidoo kaleeto meelaha looga soo adeeg tago. Carwadan runtii ganacsata deegaanka ayaa furatay, waxayna juhdi ku bixiyeen in la keeno dhammaan wax kasta oo carwo looga baahan yahay. Waxaan fili doonaa muuqaalada inaad kaga bogan doontaan insha Allah. Arwa Kulane ayaa ah goob soo jiidasho leh marka la dhex galo, wuxuuna sheegay maamulaha in waayihii dambe ay si dardar ah u dalbayeen labiska odayaasha dhaqanka oo ugu horreeyaan koofiyadaha imaamadaha, kuwaas uu sheegay inay yihiin kuwa ugu suuqa badan, inkastoo tilmaamay in dharka guud ahaan uu yahay midka ugu dhaqdhaqaaqa wanaagsan marka loo eego carwada. Prosesska way nagu jirtaa, laakiin hadda wax diyaara maaha. Waxaana iibin kaliya agabka oo dhan waxba ma iibina, laakiin hadda waxa laala wixii rag ugu baahnaa waa diyaar. Hadday noqoto jaakadihii, hadday noqoto sabeeladii kelmeydaha, hadday noqoto suweelo ayagana gooni dadku isku level maahana, walo walba levelkooda, hadday noqoto agabka oo shoobiniska waa arkaysi kolley shaab soo aragtay, soo nabadiisu badan tahay. Arwooyinka kale ee booqashada aan ku taga ayaa ahaa kuwa camiran, iyagoona ay ka muuqanaysa dhammaantooda in dib u habeyn lagu sameeyey, waxayna ganacsatada ay isku raacsan yihiin in suuqa uu wanaagsan yahay xilliyada qaar, waqtiyada qaarna uusan ahayn mid dhaqdhaqaaq badan. Runtii waa dhaqaaqu aad u sareeya, magaalada magaalo caasimada waaye, sidaa darteed dhaqaaqu boqolkiiba boqol u yahay. Haddana waa waxyaabaan ugu kalifi karo, markaas waxaan isku daynaa inaan baahida deegaanka aynu tan ka qabtiri karno dadaal. Sidaan aad arkaysaan ba carwadan waxay leedahay qayb lagu tolo dharka ragga iyo dumarka. Waxaana jooga ninkaan adiga aad arkaysaan, bal ka waran magacaagaada ugu bilaabay qaybtan aad ka shaqayso. Magacayga Xuseen Cabdiraxmaan, waxaan ku magac dheer injineer. Xuseen, markii la fiirsho waxaad noocyada aad tashada, maxaa ka mid ah adoo codka sarna u qaaday? Waxaa ka mid ah dharka ragga iyo dumarka, sida qamiisyada, saraawiisha, suudadka, adoo wixii ragto maana rag gashta dhawaaqo. 8 sano ee lasoo dhaafay ayaa magaalada Cadaado waxaa laga dareemayay horumaro kala duwan, iyadoona igu horreeyaan goobaha ganacsiga oo ku soo badanayay, gaar ahaan carwooyinka. Qamiiskaanoo kaleeto waa ka laga keenaa? Waxaa laga keenaa Sacuudi. Dad badanaa ma qaataan? Waa yahana waa la qaataa. Kanoo kaleeto qiimihiisa? Qiimihiisa iska caadi, $20. Magaalada Cadaado ayaa haatan xarun waxay u tahay dowlad goboleedka Galmudug, iyadoona xilliyadii lasoo dhaafay ay kusoo kordhayeen isku socodka dadka iyo gaadiidka xilliyada habeenkii ah. Waxaana Cadaado sidoo kaleeto kusoo kordhaya goobaha ganacsi, iyadoona la arkay dadweyne fara badan oo ka adeeganaya xilliga habeenkii. Maxamed Maxamuud oo aadan TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.